waxaa maanta saaka subaxnimadii 11kii barkii kagada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax oo ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha iyadoo ay goob joogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga waramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.